waxaa dhacday saakay inaan tagay xaruntii shaqada oo degmada markaan tegay maleeshiyaadu la soo galay xarunta degmada. Taliyihii saldhiga wuxuu igu wargeliyey in degmada maleeshiyaad la aqoonsan ruuxaan iskaga wuxuu yidhi meeshaan. Markaa iskaga soo baxay waa kasoo lugeeyey baa urkay xataa ugu maqnaa. Markaa maraayo meel la yidhahdo baan caafimaad jirooyo la ii dhigay oo istaafi gudoomiyaha ii dhigay. Ciidankaasna waxaa watay gudoomiyaha maaliyadda oo istaaf u ah gudoomiyaha degmada cabdiqaadir meesha watay qori bay kaaga ku gurnaa. Saasaana la ii diri rabay ilaaha naga baashaba baad. Kadib waxaa dhaca hawadaa bilaabatay waxay soo weerareen gurigayga oo laamiga saaran. Ciidanka xoogga dalka u dhow, ciidanka xoogga dalka arrintii galay waxna way ka qaban waayeen ma fahad. Gudoomiyaha degmada xabada wadaasaana hogaaminaya barnaamijkan wuxuu salka ku hayaa nin la yidhaha Xaaji Cali oo xildhibaan ah oo dowlad federaalka ka tirsanaa dabada ka riixaya. Waana barnaamij loogu talagalay degmada inay horumar sameeyaan dhaqaaqin saana ka shaqeynaya ma fahad. Wargudoomiye saan waxbaha ugu wadi saan wax loo wadaa shaqada maamulaan ahay arrimaha maamulka arrimaha bulshadaana anay shaqadii ay tahay shaqadii aan madax bannaanaada iyo madax bannaanaadiisa waxaa isbeel waydaas. Waxay kaloo salka ku haysaa dara shal maahan daraad maleeshiyada salka ku hayba waxay isbaaro dhigteen meel lila yacquub oo baabuurta lagu baarto. Aniga oo iyo saliyihii saldhiga hore u racnay militariga xoogga dalka meesha degan ay yidhi meesha jingooya taallaa soo fiirinaynaa. raacisii aan raacana waa uu kuxun yahay oo maleeshiyaadkiisa meesha ay joogeen. isbaarooyinka degmada ayaa la halqay qaaday baabuurtii waa la gubay ninkan waa uu diiday. waxaan saxaafada ka cadday waxaa isbaaraha oo magaalada yaalla baabuurtii la gubay waxaa mas-uul ka ah nin la yidhaha abuukar gaalboore la yidhaha ka mas-uula asagayna isbaarooyinka tabeelaha u yaallaan. waa barnaamij isbaarooyin faraha kula jira gudoomiyaha degmada mas-uulka arrintaas.